Kisma ya majo harba maya maya daro wa mabai daba maya maya hargay sama gal kaya maya maya inta subha mar miya maya maya hada wa hayka layhin daba haga lo kala wada daba ha ali ali abtirsaten gelay lamidin geeka edati arya gel jira waxa ka sheegan qanda saar la burud badan oo gacan ku midiya badan reedaya maanta saarka iyo haanta atumaysan waxa ku soo xaso Gabadhii tiri hadii bururka dabyaaye bilaawadii ku yeen ariga qurbaanka aad ku heestay codkaaga gabadhu agaan ku soo xusuusnay hadda ka hor aanin oday waxa uu yiri oo haday goobta goobta taal ku gefto geebereyga ron haye uu yiri waraa gabaan gabadha ku sheeg hadii kala goosaha laga jabinaya waraniga aan la tumo waxa ugu fiicnayd shariye shaydaan la naareeshida shurugaha kurra horta cadawa badan yahay haan haad la tuntiin wax kale oo tuntiin miyaad weydeen lama yaa waqti ciyaarad ma lama joogee anigu waxaan dhiirahaa dadqalkii dilayaashii cid kastoo u daraada daayimow rabbigayo kabad baa dadkeenna dadqalkii dilayaasha dalka maanta ku noolay kulli daacish iyo shabab weeye daayimow rabbigayo kabad baa dadkeenna waraadahaya kuwaad sheegaysiin waa u daran yihiin waxa waxa dil kaligood ma ahan ninku dila ninkii soo diraa kaaga si darane dilbiya dil ku dhaama dufaqay ku baxane warnimayo nin baa waxaan iri dadkeena maxaa loo dilaa markaas wuxuu ugu jawaabay maxaad u nooshiin baa loo dilaa nabeed dad ku dhiba oo qaba mana xaad u nooshana loo dilaa hadaw dhintana xaad ku soo dhimata la weydiyaayo warnimayo nin waalan ayaa u yimid aroortii nima shabaab oo fafadhiyo qaxwo cabaya meel maqaayada wuxuu yiri soo shabaab maahidin waa ilaahay ha maxaa idin fariisiyo yiri haajiriilay xiriir maadinkan inaad dadkii hoos jiray kor u soo dalacdaan dadka kor joogana hoos geysaan shaqadiinu ahayn fadhi miya idin yaal ilaa yoomadiin idinka socod u yiraahdaa shababtiin ninkaas ma waalan mugan nimankaas oo ba shaqadoodu sidee ahayd ugu tilmaamay war hadda kor afayankii ciidanka Uganda Amisom bariijiye buuka wuxuu yiri shabaab nimanka la yiraahdaa shaqo badana oo karti badana oo orod badana oo adkaysi badana allow yaa dantooda waafajiye iyaguna markaas waxay u bixiyeen beenaala buuku ariga buuka nimanka waa u duceeyay yaa ka aqbalaahe warniga ajnabiga ah ee maalinta airport laga qabtay isagoo wax indhaha wax ka keenay wata xabsiga dhexe loo gudbiyay leeyd horta ninka cadaanka xabsiga dhexe haba loo gudbiye madi toor muusa xukuma masa cornel shuuta xukumay war lama xukumina inta baaris ay ku socoto ayuu xabsiga dhex jiifaya oo amarkii uu horeeyay 27 sano kadib xabsiga aan dhigno nin cadaan ah waliba haysta laba dhalasho walibana ka soo jeeda dalalka waaweyn ee reer Europe taasina waxay cadeynaysaa inay soo noqotay dowladnimadii sharciyana loo simayay marka raisul wasaare bangiga dhaxana ma nin ingiriis ah la geeynaa xabsiga dhaxana ma nin ingiriis ah lagu xiraya yaa ingiriis ma loo daaha kiila raacdeeyaba ingiriis uu ahaay ayaa kamaanu howlanahay war xabsiga dhaxe daashii al-shabaab ku xirane ninka cadaanka ama wadna xanuun u dhinta war inuu ayaga la shaqeynayo soo ma dhici karto anigu inuu ayaga ku biiraan ba ka cabsaha war ma haysaane gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Haashi wuxuu ku biiray wufooda garowe isugu tagtay marka ma arbiitar uu ka noqon doona qudbooyinka idka soo horjeeda meesha laga akhrin doono mase isagaaba qayb ka noqon doona qudbooyinka meesha ka dhici doona kaftan kulul weeyaa la yiri oo kala maana kaftan waraaqad ku qoranna lagama ogola faala hada hadda waan kaftamaynaa madaxdii sarsare oo kala hore sawtka lagu doortay iyo kuwii saluugo waqtiga sugi aqoo waayay garow uu salaxay baa la yiri suuq siyaasi ah ariyadaha madaxda Puntland waxay dhihi doontaa martida noo timid ee kala maanka raali ahaada kuwa horu joogay kala maanka ahayna raali ha ahaadeen shirif horaana waxa uu ahaay hoo rijaal in yari lo qaalay raali ahawna ka rabta rijaal in tari lo qaalay raali ahawna ka rabta haye waraadha madaxweynaha Hirshabeelle baarlamaankii Hirshabeelle markuu wasiiro iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku xogaanayaal ka wada dhigay oo dhamaantood ay wada taabaceen ayuu maanta kalfadhigu u furay xeeladaas nabad ino la bartay waa ardi imtixaan ku baasi warni gaashaana la yiraa oo qaashay tubti tush lama cilshaan waari amow aniga uu madax iga dhigay xabadu ka ma jirta waxaas warmi jaw ka dhigay dulqaado muga ma
dalayga dhiga maana laygu hadafa mug arimo rabo warnimiya wala majidin wala siin sheegoy gudoomiyaha baarlamaanka maday mursal bayda u jinaa ko nagadi has ku nagada muhammad abu mansur na mahadiina ogaadahe war siduu sheegay abu mansur inuu san soo deeniyo inuu san xilka ka tagin isku darsan maayo gudoomiyaha warka ku celsh war war ma haysane shiinuhu adeeg cusub oo tiknoolojiya soo saaro mobilkaaga aad ka isticmaalayso application gaas dad isticmaasho oo mobilkaaga ku isticmaasho qofka deynta kugu leh 5 km mar uu ku soo jeed mobilkaaga ka ogaanaysa kadibna jira la rogmay tolo shiinaha ma jaad walay leeyinyo warna miyow shiinaha tuugi warka dandirti tuugi warka dandirti aray kaasu ana ugu raaylaha habra badana deen ugu leh wariyul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed wuxuu yiri iswiisar laanina afar safaarad ku lahaato Ethiopia Eritrea Djibouti iyo Somalia looma baahna mustaqbalka dhawna hal safaarad inay la rajaynayna buu yiri war afar taan wadan waa ogolnaa inay iswiisar hal safaarad ku yeelatee caasimadu waa tee ay ka furanaysa war caasimada gaalkacay laga dhiga taas hadii Addis Ababa laga furanabe inaan yeelay war yaa meesha rabaan ka furanay armada ka xiga war ma isla dibtan bayda wiil ku furay ha timru haydin baxde.